munaasabadana oo ayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay isla markaana ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliland ee dalka Kenya ayaa ujeedkeedu ahaa xuska 20 sano guuraday ka soo wareegtay markii la aasaasay Soomaaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland, Maayir ka Hargeysa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliland, ku-xigeenkiisa xildhibaano ka soo jeeda dalka Kenya iyo Soomaaliland, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliland, safiiro iyo waliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliland isagoo u mahadceliyay mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay, sidoo kalena xusay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinkani. Soo dhawaada maalinta 19 May waa maalin weyn oo dadka reer Soomaaliland ku weyn. Waa maalin lagu xaqiijiyay in ummadda reer Soomaaliland muddo dheer raadinayeen. Waa maalin jiichanka ama meeshaan ku nool aan runtii ka samaysan nabad iyo horumar. Waa maalin mushaharka reer Soomaaliland runtii ay u horeen naf iyo maal iyo waqti oo runtii halka dheer loo soo galay oo ay ku xaqiijiyeen farnimadooda inay dib u soo celiyaan. Aad iyo aad baan runtii soo dhaweynayaa. Waa maalin runtii dadka reer Soomaaliland aad ugu weyn. Waa maalin runtii taariikhiya. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa marti sharafta xildhibaanada Kenya, safiirka Iran, safiirada kale halka jooga, iyo marti sharafta dhammaan dadka halkan isugu yimi. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee Kenya iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa iyana madasha ka hadlay. Sidoo kale waxaa iyana goobta hadal kooban ka soo jeedisay xildhibaan Safiya oo ka mid ah baarlamaanka Kenya. Kenya mar kasta waxay ku faraxsan tahay inay walaal inii noqoto, garab inii noqoto, in la istaagto, in la socoto. Aniga wax yar baan ka soo qaadanayaa. Waxaa igu qasbay inaan ambassador without border u noqdo Somaliland. Midda ugu horeysa waxa weeyaan peace and security. Peace and security-ga ka jirto Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka qorsheynta Somaliland Umar Cali Cabdillaahi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Saciid Sulub, iyo maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Mustaqbalka hadda waxaynu u socnaa halkaas ka baxaya kow ila tiriya. Waxaa ugu horeeya adkaynta dimuqraadiyadda, taa balan magu qaadnaa dhammaanteenba, balan magu qaadnaa annagala xukuumadaha waa laga go'an tahay. Labo, hagaajinta xiriirka caalamiga oo si gaar ugu mahadcelinaya dowladda Kenya oo naga dhexeeyo cilaaqaad diblomaasiyadeed aad u wanaagsan, sugidda amniga ammaanka in la adkeeyo, sidoo kale in kor loo qaado wax soo saarka gaar ahaan ka faa'iidaysiga khayraadka badda, iyo in la dhiirigeliyo maalgashiga. Arrimahaasina waa arrimaha ka shaqaynayno ee noo qorshaysan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin, sharaf bay noo tahay. Waana ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan madax sare oo ka socota dalka Kenya oo ay ugu horreeyaan xildhibaano Safiya iyo halkan waxaan ka dirayaa hadaba fariin oon intii hore hadashay kaga duwanahay. Walaalayagii hore Soomaaliya, Habiil iyo Qaabilba walaalnimada warkii ugu horreysay waxa Ilaahay abuuro. Aadan iyo xaw u kixiga Habiil iyo Qaabil bay ahayna, walaalnimadii way isku dileen. Waa sunnaha nolosha in la istilo. Annagu istilkii iyo ceebtii iyo dhibtii nagu dhacday iyo xuquuqdayadii la lumiyey iyo maanta dooxii iyo dayaaradii rusheynaya Hargeysa iyo Burcayo waddanka Soomaaliland waanu ka samirnay. Mid baanaanu si ka samrayn. Waxaan u sheegayaa oo halkan fariin lambarkan maanta uga dirayaa ciddii halkan joogtay xidhiin lanaan leeyahay Gaarsiiya, madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya Xasan Sheekh, ayaan fariin u dirayaa. Weli naftooda run may sheegin 31 sano ka bacdi Soomaaliland inay markii horena ayaga u timi oo rabitaankooda ugu yimaadeen, maantana rabitaankooda kaga tageen, dibna aanay u soo noqonayn. Xasan Sheekh, waxaan leeyahay haddaad doonayso markii labaad baa lagu doortay inaad taariikhda gasho, waxaad ku calooladeegtaa. Waa la wada hadlayaa iyo budhubadhaa iyo waxaas waxba ma tarto. Maxaynu ku wada hadli? Waxbaynu isku darsanay wixii la kala baxnay. Waxaad ku calooladeegtaa Xasan oo taariikhda ku galaysaa inaad ku calooladeegto, u sheegto tolka
iyo reer Soomaaliya warnimankaas u galbadee aynu walaalnimo iskaashato aynu ka dalbanno faraana ka qaadno isna ictiraafno xasan intaasan faraya wadankan Soomaaliland la ilaado hadii qaar inaga inaga mid ay u dhinteen sababta ay naftoodu u bixiyeen oo qofka bini'aadamka waxa ugu qaalisan uu bixiya waa naf sababtuu bixiyay waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan ragga ilaahay madaxda ka dhigay in anigu ku jiro waxaana laga rabaa inaanu taariikhda hundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo hubay inaanu nolol u samayno caruurtii dadka mujaahidiinta ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan anigana waxaaba si gaara laga rabaa inuu inan kaa yaraama inantaa yara inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimada halgeysa Abdullahi Jaamac MMTV Nairobi.